munaasibadan oo lagu soo bandhigay buugga la magacbaxay Jannadoon oo uu qoray qoraaga Khadar Cabdi Cabdillaahi ayaa waxaa ka soo xaadiray munaasibadaasi mas'uuliyiin ka socota xukuumadda Soomaaliland oo ka mid yahay agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland xisbiyada mucaaridka aqoonyahan Cabdikariin Axmed Moogi Jaamac Muuse Jaamac gudoomiyaha xarunta dhaqanka hal door kala duwan hal abuuro mudan iyo marti sharaf kala duwan Qoraaga buugga Jannadoon ayaa halkaasi ka akhriyay nuxurka uu daaran yahay buuggani waxaanu ka sheekeeyay qisooyinka ku duugan buuggani hore ka bilaabo wiil yar oo xidhan maryo gaaban oo surwaal gaaban oo ka sarreeya jilibkiisa iyo xidhan shaar garan yar oo ku dul madoobaado aad ugu dul ayay indhahaygu maalin maalmaha ka mid qabteen qofka ninka dhuxula ahaa way maqan marka uu dhuxusha galo ee uu kasoo ama rooga ama uu ka shaqeynayo sidoo uu madoobiyowgi inuu maydhan weli oo kale muddo ka shaqeynayo ku dhex jiray maalin aanu weli maydhan maya saas oo eka kabi soo eka go'onayaan caguhu way barareen dacs buu xidhnaa dacska uu xidhnaa waxaa go'day in dashi yaraydee uu gelayeen suulkii fartu gelayeen dabeedna indhashaa caagii markay gooday mar uu ku xidhay maradii uu ku xidhay dhexdooda way buuratay dabeetna suulkii xaggan iyo xaggan buu jafartii u barareen waxaanu baa dareemaysaa labadii kun lix iyo tobankii waa muqdisho oo bugfeerkii hore dabeedna waxaan isweydiiyey taa ilmaha yaray mi aabihii hooyadiina meeda isku soo celceliyoona midkoodna nooleen baan ku soo gabagabay ama liistaan ay baka wada joogin oo aanay iska meel dhoweyn dabeedna waxaan is weydiiyey ma noolaan doonaa salaad casar baan markaa ogeysiisanaynaa wadihii boosh dhowro jiray baan nala socda anigiina adigii socmar leedhaa baanu ahayn dabeedna iyagu ogeysiisanayeen inantuna meel waxay gashay bacdlaahi ku tukanaysay oo gacmaha iyo wustigii intan baa weysada marinaya dabeedna maqaan inaan ilmaha yaalkii waa ilaabayo maskaxdaadu isaga raaba waxaan ka isweydiiyey ma noolaan doonaa bal wixii xaalad iyo wax ku soo dhacayba hawo i waalid waayeel masii survival ma samayn doonaa ayo ma noolaan doonaa mustaqbal ma yeelan doonaa caadi ahaan anigii adigu waxaan ku dhiman karnaa shil gaadhi leh naga haya leerku ugu dhigay wadna ku istaagay waxyaaba caadi kuwaas boqolkiiba konton bay ka yihiin chanskaad ku dhiman karto boqolkiiba kontonna inaad badbaadi kartaa baa kuwa furan intaas uu inala wadaagaa ilmaha yar inuu boqolkiiba konton la yiriyo shil gaadhi iyo waxaan labada ku dhinto kontonka u soo haray adiguna aad haystaa anaad haystaa isagu ma haystan inaan isweydiin haysto dabeedna waxay u muuqatay in isagoo baalashtu ahaa markaa ilmuu cafan waan ilahay baalashtu ahaa oo dadku marmariyo baan ku baalasheeya isagoo markaa qof uu baalashto meel meherada soo galay tusaale ahaan oo qof raba inuu baalasheeyo haddii qofkaas uu taarged ahaa markaa la raadsanayo cida raadsanaysa oo ilmihii yeyntii ku shaqay ayda weydba la qarxiyo bisheen laa tumusaa kulli biin haddii meel dagaal ka dhacayo sida loo joogay mararka qaar xabadu berigii hore bilaami jirtay oo iyadana meesha joogaan warkahayno xabada ku dhacdaan isku soo duuduu wiil yaraa sagaal jir laa toban jir meelaha ku qiyaasay chanceska ku sii noolaan doonaa zero zero buu noqday waxay igu soo dhacday markaa ninka ilmaha yar dili doonaa wuxuu doonaya wuxuu raadinaya Jannadoon magu saasufi magaasu eriga Jannadoon igu soo dhacay halkan waxaa ku sawiran qorisita markaa qori ka booqdo waftuumi yahay baxasha madaxa ugu duuban dagcanta ku haysataan dhismayaashii ka dambeeyana waxaa waay burburina qarax waa ku dhacay oo badiga baasaha isagoo yar buu dabeetana bilaabaya ayuu barnaamijka geliyaa wuxuu doona samaynaya intii ay munaasibadda buuggaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heesaha qaraamiga ah ugu dambeyna dadweynihii ka soo xaadiray madasha ayaa waxay halkaasi ka iibsadeen buugga Jannadoon iyadoo qoraagu buugguna uu halkaasi ugu saxeexay dadkii iibsaday buuggaasi waxba ku lahayn marka waa buug waxyaabada soo koobaya tusayana dadka in qaraxan iyo waxaan la sameynayo iyo dadka bini'aadamka jaraysa in maxay xaq ilaahay ay ka weyn tahay qoraagu aad iyo aad buug mahadsiiyey sida fiican ee buuggan ugu soo qoray iskugu soo hawlay
علي محمد حسين علي وعيس تلفزيون كصاب هرقيساء. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida